kaari kirishbey iyo kaaliye makaanig abwaad mufaker iyo jilaaka kanaanka ka soo muuqday badanka ruwaayadihii uu sameeyey shan iyo shan aan waxba u ogayn labiyo shan bililiqaysta derajo aanu lahayn iyo macnaawiga maalinlahaa u dira nusbaagga burcaawii hore oo ka soo tuunbaraacay xaasaawaha xadhigga sacuudiga qodxaha leh qofka aynu ka hadlaynaa waa kabtan ciise cabdi ismaaciil mustar jawaan qoraaga heesta xeligelinta bilcaanta reer sanaag iyo kii yidhi baalda hablamoodii igu beertay caashaqu waxay raacday baabuur beri sare ka gaadhay khamuurka iyo khumkqhumka khalaaliif maarshaal ka sita darajada aan looga baqin waayaa ragga sannadkii ayuu ku dhashay hawdberi gobolka togdhe aqoontiisu waa mid ku soo boodaaya waxdani iska keentaya maadaamuuu indhaha furtay xilli dagaal la sokeeye laga soo kabanayay dowladnimaduna ay iska ahayd hoo baaruud safarkii caanaha iyo kuraygii ku dhegay burco waa sheeko kalo xiisole oo qusaysa waayaha buluug maareyga ee kabtan ciise laakiin furfurkeeda xeerka habar jeclo ofgareeyey iyo tafatirkeeda ka ragoo haddana laba saar sannadkii kun sagaal boqolsideetan iyo sagaal ayuu isagoo wiil yara candhalaab la soo galay xiradii naar naarka ahayd ee walloweyntu ku lahayd qoryaale tani waa sheeko kale oo macno kale kaasi inay saciise jawaan ilaa aada garowsatay inuu ahaa mujaahid sannadkii kun sagaal boqol sagaashan iyo shan ayuu burco markii ugu horraysay ka noqday kaali iyo kaali iyo gacantu u fadhido oo kalsooni badan loo hayo sannadkii laba kun iyo laba ilaa laba kun iyo saddex xilli ku beegnayd wakhtigaas ayay saaxiibbo iyo muctaraf noqdeen allaha u naxariistee abwaan sooraan oo si weyn bulshadu u taqaano toddoba sanno kadib saaxiibtinimadooda waxaa bilaabmay hayaanka jilliin ee macnaha badan sitay kaasoo rugni u ahaa qaabtilliinkoodu si weyn ayaa markiiba magaca ciise jawaan cirka u galay oo waxa uu ka mid noqday kuwa loogu jecel yahay jilayaasho soomaalida wuxuu matelay dorar kala duwan oo kale ahaa qalafsanaan iyo nugeylba areerkuwa reer wanaagsanayn <imitation> waxambayno <imitation> iyo wallay ka taynaan <imitation> mid la reebayn <imitation> kabtan ciise jawaan magaca jawaan waxa uu kula baxay sidaan ka soo xigtay cabdulaahi oo reer ba kuusnaan iyo kur iyo qoobgaabni submad uu ahayd aragtida qof ahaaneed isaga aabbe iyo saddex aqalle khumkhumka gaadhi uu wataa abwaan jila loodkiisa laga jecel yahay master jawaan dadka yaqaanaa waxaay ku qeexaan shakhsi wanaagsan oo kal furan soo dhowaynta iyo marxabbaduna ay tahay wax sal wa shakhsiyaddiisa dhanka kale waa acyaani dansocoda iyo jilaa xilliyada isla badbedda waa jilaad si weyn looga yaqaano guud ahaan geyiga soomaalida oo meelo badan oo ka mid a wax ka soo matelay amase wax ka soo dhigay waa jilaa xambaarsan waaqica jilliin xaqiiqatan boosaskii loo qabtay intii uu jilliinka ku jirayna si heer saraa uga soo baxay halkee buu ka keenay derajada kabtan ciise oo ka jawaabaya arrintaa ayaa hore u sheegay inay tani tahay bililiqo maadaama oo dalka nin kasta wixii uu soo gaaday uu billiqaystay isaguu ku soo hagaagay darajooyin iskarabyaallay oo kale ahaa xidigle saddex xadhiigle iyo kabtan markiibana uu halabsaday darajada kabtan kabtannimadiisu waa mid aan kordhin waxna ka dhicin cid kaga daba tegi kartaana aanay jirin siduu isagu sheegay waabwaan ereyo badan oo jacaylo curiyay waayihiisiiyo jacaylkuna ay yihiin kuwo isbarkan jilaagu intii uu ku jiray mihnadda jilliinka keliya kama tabcin magacee waxa uu ka tabcay mansab hadda waxay la tahay shakhsiyadda jawaan inaad xoogaa uun wax ka taqaano oo barnaamijkani wax badan kuu ifiyey intaas ayaynu iskaga soo gebagebayeynaa kahadalka jilaaga weyn rugcdaga reer togdheer kabtan ciise cabdi ismaaciil muster jawaan baaldahablamoodiigu beertay caashaqu waxay raacday baabuur beri iyo sanaagtaga anigu waxaan ahay wereer gooya halkaa daawanaysaa waa duriyo filimis muuqaalkan muuqaaamintaukulmidoonno waxaaidinleeya habe kmaalintubai anaadaoad ku mahadsan tahay lajaanqaadkaaga iyo inaad muuqaalkin halkana la soo gaadhay haddii aad ka mid tahay bdumad mahadsantaay haddii kalena nugu soo biir geyi kasta goor kasta guri kasta iyo goor kastaaad joogtana waxaanugu leenahay wahaae iyo caafimaad